waxa jiro koo iyo sagaashankii soo muqtigi Soomaali burburkeedii ay dawladdeeda burburtay Soomaahin maalintaas koo iyo sagaashankii laga soo bilaabo aniga iyo dadka igu aragtida ah oo xagga diinka aan iskaga fahmiganahay hal qowlan lahayn hal kelimadan lahayn kelimadaas waxa weeye waxa dalka ka socdo waa fitan waa dagaalada ay wadaadadu dadka wadaadada ah ururka al-ittihaad la dhigi jiray oo la galay Soomaaliduna waa fitno halkaas aan aniga taagna ugu dambeyn ururka kaliya ma ahane maxakimtii ku sheeganayo ururay midooga maxakimta la baxay dadka ay la dagaalamayeen muslim bay ahaayeen waa fitna dhahayna dagaalkaas ma ahayn dagaal jihada Sheikh Umar iyo ragga uu ka tirsanaa ay isku aragtida ahaayeenna ila laga soo gaaro shabaab iyo xisbul islaam ay isku dhacaan intii ka horeysay xarakatu shabaab iyo xarakatu xisbul islaam ay isku dhacaan waxay u yaqiineen jihaad inuu yahay wixii Soomaali ka socdo dhan hadalkaas ma cad yahay ma samcad la aftari alayhi kuma been abuuranay la anan nin muslima oo walaalkay oo iga maqan wa keligiina ma ahane rakka waaweyna qabo rakkawada waaweyna qabo arintaas horta wax isku noo dhaxeeyo taasa kamid ah waxa kamid ah wixii sagaashamaadkii aakhirkiisii wixii shan iyo sagaashankii iyo ka dambeeyey anigu waxaan taagnaa iyo dadka igu aragtida ihi muslimiinta inaanan urur laga dhex samaynin urur iyo xisbi inaan laga dhex samaynin ee dadka lagu mideeyo muslimiinta ahi diinkooda oo ah kitaabka ilaahay iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo fahmigii saxaabada يسلف هذه الأمة وتابعين أتباع التابعين وحي الدين وها إن أمة الدين لو قد هل كأيدتك كو ولا لوبان أنا المسلمين تحرك هبل حرك هبل حرك هبل أن الله سمينين لقد داي أنا وحنو أركي إيدتك إيقو أرك تذا إيه إنا يتهي دعوة إسلام كوحب بربورينا أرادا إنا كمديهين تتك فتنت إيدتك الله وحا هورينا يبركيني كرو إنا وحايهين ayaan aniga iyo ragga ila midka ah isku aragtidanahay ayaanu qabnay diinna inaan loogu khidmeyn karin dacwana aan loogu khidmeyn karinin ururka oo waliba koox kaliya inta is urursadaan intii aan daairadaas ku jirinay banaan ka joogtan ayna ka tirsanayn ayagana waxay u arkayeen walaalahayga kale inuu yahay shaygan shay sharci ah wasiilo sharci ay tahay dacwada ay tahay shayga lagu gaari lahaa waxayna leeyihiin wasaailkuna waxay leeyihiin yacni axkaam waxaa la yidhaahda alwasaailu maxay dhihi jireen laha xukm almaqaasid maqsadka loo socday xukumkiisa leedahay oo diinka ilaahaya wasiilada marka waa wasiilo sharciya wa hadda waxaa caddaatay ururadii inaysan wasiilo sharciya ahayn maxaa yeele waxa isdilayo waa ururadii dhexdoodii soo maaha hadda caamadii waa ka baxday markii caamadii iyo maaragtay qabaailka ku dagaalamayay ama jabhadaha ku diriraayay oo hogaamiye kooxeedyada ama maaragtay la dhihi jiray markay meeshii ka baxeen hambadii yarta ahayd oo ay reebeen dadkii intii yaraaday ka badbaaday ayaga hadda ku luqluqday baabi'inaya dadkii mar labaad ay barakicinayaan madaafiic iyo wax lamida gaalo usoo horseedayaan keenisteeda iyo wax lamid oo dhan ayaga ku sameynaya marka taana arintaasna waxaan isku diidanayn bay ka mid tahay